dawadayaal halkan aad arkaysaan waa deyr la bannaynayo jidadkiisa kaasi oo ku gudbanaa markii hore guriga xalay daadku qaaday oo ciidanka debdemisku meel ay u maraan waayeen markii ay u qaysadeen xaafadda uu daadku galay. Haddaba madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo xalay goor dambe markii hawsha mashaqada daadka guriga galay ay dhacday soo booqday guriga iyo sida ay wax u dhaceen ayaa bixiyey amarka in la banneeyo jidka loo mari lahaa guriga haddii ay wax dhacdo, taasi oo uu amray dowladda hoose iyo hay-adaha ay khusayso sidii ay arrintaasi u fulin lahaayeen. Hadda sidaa arkaysaan waxaa la fuliyey saaka amarkii madaxweynaha oo waa la banneeyey wadadii. Meelihii roobka waxyeelladu geystay guddigii qaranka iyaguna socota oo runtii degmooyinka caasimadda saacaddan aynu joogno maraysa meelaha ay runtii wax soo gaadheen iminka ilaa hadda waxaa ka mid ah xaafadda Hodan Hills, waxaa ka mid ah Nasiye, waxaa ka mid ah Daloodho oo xalay meelii dadku ku dhinteen ka mid ahayd. Guud ahaan biyomareennada caasimadda ilaa xalay waa ka shaqaynaynay kahortag horoo fara badanna runtii waan sameynay, hase ahaatee qaar badan oo haddana dee dhirtii iyo wixii daadkooday maadaama foliumkii biyaha marayay ay xaddhaaf ahaayeen ayaa ilaa xalay tobogaladood socday. Halkan imikaan joognaa waa xaafadda degmada 26 Junqoljono, waxa weeyaan halkan macabd jaamacyo ilmo seeraar u dhaxaysa. Dayr baanu saaka salaadii ka duminay daraanijka gudigiisaba sida idin muuqata howlgalkan waxa weeyaan mid lagaga qaadayo sabadan meesha la saaray oo khasaare u geysatay guryo ciidda ka badan Goljana. Oo de kulley khasaare dhafa Goljana kamay dhicin, laakiin hanti badan baa ku burburtay. Dayr baa dumay, guryihii buu galay, caruur baa dirqi lagu badbaadiyey. waxaana sabab noqday goobta imikaan joogno oo runtii iyadana aan ilaa intaa geli ka hore aanu rajaynayno inaanu ku furfurno oo aanu ku baabinaa hadii Ilaahay yiraahdo. Waxaan halkan ka wacyigelinayaa dhammaan shirkadaha waaweyn ee laydhka, kuwa telefoonada, oo dhibaatooyinka u weyni magaalada ka dhacaya ay kow ka tahay shirkadaha laydhka ama dad waa ay raqabsadeen ama laydhkan ay deminayaan. Markaa waxaan jecelahay dedeminta faraha badan ee laydhka ay demiyaan, malaa waxay ku qarinayaan shirkadaha laydhku inay maaragtay dhaawacooda iyo dhibtooda iyo hawshooda soo baxdo. waxaan leeyahay shirkadaha laydhku mas-uuliyad intaa ka badan ha iska sii saaraan, feejignaan fara badan ha sameeyaan, sidii ay dadka loo run ahaantii loo gaarsiin lahaa serviceka ha sameeyaan. dadka serviceka ka isticmaalana bal waa iradooda, kuwa dusha maraya, kuwa laalaada, kuwa wax noqda, kuwa roobku waxyeelo, ka laagaha dhisanaya iyo dadka laagaha cidhiidhaya ee dowladda hoose iyo shaqaalaha dowladda hoose ku dhibsanaya marka laydhaa laagta ka guura ama ka jooga ama ha ku turkina, waxaan ka codsanayaa inay iska ilaaliyaan, inay ka waantoobaan. waxaa kaloon halkan uga sheegayaa in dhammaan shaqaalihii dowladda hoose iyo gaadiidkiiba ay diyaar u yihiin sidii dadka loo samata saari lahaa. geesta kalena roobkii lixaadka lahaa ee xalay ka daayay magaalada Hargeysa waxa uu khasaare ballaaran soo gaarsiiyey guriga ku yaalla xaafadda Goljano, guriga ku yaalla deyrkii ku beegnaa ee madaxweynaha Soomaaliland amray in loo banneeyo si helo guriga meel loo maro. waxaana faahfaahin ka bixiyey mulkiilaha guriga Sacad Cali oo sheegay in khasaare ballaaran uu roobkaasi u geystay. weligeena tan oo kale ma dhicin, kastoo qadarkii Ilaahay wax walba iska leeyahay, sababta iska leeyahay qadar ay leedahay. qadarkan waa qadar roobaad oo yimid, haddana sabab wax walba sabab ay leeyihiin. sideedakaas sane ee beelkan deganaa dhibaatan oo kale imay soo marin, weligeelahay namay soo marin, adeerdayna igamay sheekin, aabbayna ku maarag. sababteeduna waxay ahayd deyrka halkaa ku xulin dooxii markii la yareeyey ee deyr meesha lagu xulay ayaa wax dhacday, biyo meel ay maraan waayeen, kadib biyo cabursmeen, kadib biyo waxay ugu soo noqdeen gurigeegii ay dib ugu soo noqdeen. bal ka waran haddii dadkii dedemiskan la hadlay afur kahortii aan ku warbana soo gaadha afartii qolo sideedaa qolo guriga ku jiro, markaan arkay sambusii iyo timirtii oo daadkii naga qaaday cawdii kulba naga qaaday, aan arkay iyagoo life halkaa ka baxaya, aan arkay kubay sii socdaan, waad aragtan kuraasta halkaa taala, kamaradu arkay kuraasta halkaa taala, karbadidu aragtan, fushaantii waad aragtan. ayaan dedemiska la hadlay, dedemiskii ku war dedemiska na badbaadiya, war ciidanka SPO na badbaadiya, waxa la yiraahdaa Cabdi Shaaci Seeniyi badbaadina. maxaa sababay? xaggaanu idin soo marnaa bay yiraahdeen, xaggaanu idin soo marnaa ka badbaadin karnaa, hortiina deyr baa ku xidhan, xaggaanu idin soo marnaa, xaggu dedemiska soo mari karaa, meel aqalka laga badbaadin karaa ma jirto. kadib waxa dhacday in Ilaahay aamini, subxaana wa tacaala, Ilaahay baan aamini, caruurtu baa gudul weyday. kadib waxa dhacday biyihii waxay gaadheen inay joogagan qariyaan. sidaan kolba u arkay biyihii ayaa waxaan u daawanayay, kolba waxay dhaafeen, ayaa furshaantii dhaafeen, wax weel macuunka bay dhaafeen, waxay dhaafeen bugaagta bay dhaaftay, waxay dhaafeen shandadii carruurta weyteen baa dhaafeen, dariiskooda bay dhaafeen, kolba waxay sii dhaafeen, ayaa iga marri dambe isku soo hadhnay anigii carruurta yaleedka isku soo hadhnay. waxaa dhacday inaan ka mid a carruurteeda ka mid wuxuu ku jiray aqalka kale ku jiray,
biyo waxa noqday joog markii noo noqdeen ayaan ashahadin ashadu an la ilaha illa huwa shahid muhammad rasuulullah sidaa aragtaan waxa kaloo dhacday bal ka warrama gaarigeygii sabaynaya gaarigeygii halkaa taagna gaarigeygii halkan taagan ayaa waxa ugu cajiib badan ku kasoo qaaday gaariga halkii halkaas ku soo qaaday waxaan arkay gaarigii sabaynaya oo saa sabaynaya oo sabaynaya asagoo sabaynaya ayaa amarkii ilaahay markii dambe oo istoobada big dam tahay ayuu bartaa ku dhuftay kik halkaan marku dhuftay aqalada soo noqon leenahay ayaa halkaa waxa noqdeen in biyahay halkaasina badbaadsay gaarigeygii bay badbaadiyay gidaarkaa uu dololiyay meheradaan leenahay meheradaan leen AB ka boodeen shaab barakeysan rabo waxaan ku codsanaa war walaalayaal meesha waxaan ka baqanayaa in xanuun iyo cudur ka dilaacan baan ka baqanayaa cudurro iyo xanuun ka dilaacan baan ka baqanayaa waa balcaduur intaan xanuun iyo cuduraan meeshaan ugu dilaacin inaad wax nagala qabataano oo qof walo islaam iyo muslim ah balse wax sacrifice halkaa iyada ah wuxuu nala qabanayo halkaas aad aragtaan wax nagala qabataan bandoon maxamed xuseen jaamac iyo farxaan xaashi cali telefishinka star magaalada hargeysa.